galabtay degmada dharkiinle waxa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin kala duwan hay'adaha amniga qaybta galbeed ka shaqeeya iyo gudoomiyasha degmooyinka shirka waxaa goobjoog ka ah taliyaasha qaybaha iyo maamulada degmooyinka iyo dhammaan saldhigyada iyo qaybaha intaba waxaa looga hadlayaa amniga iyo sidii loo dardargeli lahaa دبع شركة جهر ماهن شرر نوعان وكلا واد عن وان مهم إن دعان مركزته مركز وح كم ذا شرر كده عجري شركة مده هو ها وحنا الوفا قدا يا ما لوجو وده هدلا أمنجا قيبتها قلبات دام قيبتها قلبات أي تقيب مجال هذا مقدسه مهم وها markii markasta ay isku dayayaan khawaarijta iyo kuwa sharwadayaasha inay ka soo gudbaan maadaama ay ku yaaliin degmooyinka daafaha magaalada daafaheeda jira ay yihiin aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin wax badanaa lagu faaqiday wax badanaa looga wada hadlay amniga xataa waxaa lasoo bandhigay dhacdooyinkii magaalada muqdisho bishii lasoo dhaafay ka dhacay gebi ahaanba qayb kasta intii ka dhacday qaybtaanu intay ku lahayd degmo kasta intay ku lahayd waxaa soo dhawaa la isku soo bandhigay waa laga wada hadlay waxayna ahayd in maaragta qolo walba ama degmo walba sidii ay u dadaashay in looga mahadceliyo kadibna maaragtay dadaalkii meeshaas ay ka sii laba jibaaraan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala khawaarijta inaan ka adkaan doonno jebi doonno hadduu ilaahay yidhaahdo waa gabaabsi meel waxay marayaan maaragtay aad iyo aad u liidata dadka soomaaliyeedna waxaa la rabaa dowladooda inay garab istaagaan gaar ahaan gobolka banaadir dadka ku nool waxaa la rabaa maamulada degmooyinka iyo ciidamada ammaanka inay garab siiyaan oo xogta ay soo siiyaan shalay meeshii la joogay maanta lama joogo aad iyo aad uu maanta dalku u fiican yahay meel fiican uu marayaa markii la fiiriyo shabaab iyo meesha uu ka sii qayl yahay dowladda hadda jirtaa xaqiiqatan dadka soomaaliyeedna waa og yihiin sida ay ula dagaashay cadowgaas waqti ay u geliday dhammaystirkoodi yaa la maraaya haddii ay tahay gobollada fogfog ee dalka iyo hadday tahay caasimadaba in waxaa la rabaa ay dadku soomaaliyeed meel kastay joogaan inay wax ka dhammaystiraan hadduu ilaahay yidhaahdo si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo gudoomiyaasha degmooyinka qaybtan galbeed iyo hay-adahooda ammaanka wada shaqayntii xaqiiqatan quruxda badneed ee ay muujiyeen galabta markii warbixintooda aan dhagaysanay waxaana rabnaa intaas inay ka sii laba jibaaraan hadduu ilaahay yidhaahdo si dadkeennu ay amni u helaan duruufaad iska jira xaqiiqatan ciidamadeennu maaragta ay iskaga sugan yihiin laakiin waxaasu waxay keenaydaa inaan maaragta duruufaha iyo xaaladaha jira oo ku shaqaynayno annagoo dhan markii la fiiriyo sida dadka soomaaliyeed ay u dhiiran yihiin gaar ahaan ciidamada iyo maamulada ay u dhiiran yihiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin adinkana waan kaga mahad celinaynaa sida aad uga qayb qaadatiin maaragtay halganka lagu jiro oo lagula jiro khawaajista iyo sidaa dadka soomaaliyeed u gaarsiidiin inaad sitaas iyo si ka fiican aad dadka u gaarsiidiinna waan ka rajaynaynaa aad iyo aad. ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday ciladiisuna way igu soo noqotaa allaylehe aan makaanig u cado haddii aad batibada wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dabay ciladiisana waan fahmi waaya firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay.